xildhibaane axmed xuseen badmaax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada lowhaya oo ah xildhibaanadii laga soo doortay xisbiga mucaaridka ee wadani oo maanta igu warramayay hotel hardoor ee magaalada boorama ayaa waxa uu dhaliilaha adag u soo jeediyey xisbiga mucaaridka ee wadani islamarkaana uu ku dhaliilay inuu ilaaway xisbiga wadani deegaanadii sida weyn looga taageerayay markii loolanka adag loogu jiray hanashada madaxtinimada ee dalka waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi xisbiga wadani uu si oo mataqaanaa aanan habboonin anbaa fikrad qaldan uu ka qaatay taasoo waxa weyaan maxay ahayd mataqaanaa keentay in communication amba xidhiir fiican inuu la yeesho mataqaanaa markii ay dhacday dhibtii duufaantu ay ku dhacday gobol mataqaanaa degmadaas lugaya iyo degmooyinka kale ee jaarkayga runtii maan arag xataa sargaal keli haati oo ka soo qayb galay maan arag oo waxa weeyaan xisbiga magaca xisbiga ku socda runtii taas waxay noqotay mid noqotay waxa weeyaan calaamad muujisay in xisbigaasi kulli dan dadka iyo deegaanka dhulkaas aanan dan badan aanan mataqaanaa ahayd kalahayn oynan ugu jirin maskaxdiisa wax kaloo jirta xisbigu kulley barnaamijyo badan ayuu wuxuu ka bixin jiray magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka maxay mataqaanaa buurileyda ma uu soo gaarsiin deegaanadaas amba degmada lugaya khaasatan ma uu soo gaarsiin runtii barnaamijyada xisbigu leeyahay ee way ka qatanayd annagoo anagu aha ugu taagnayn hariyo habeenba maxay mataqaanaa inaanu shaacino oonu socodsiino xisbigu waxa uu yahay dadkana barnay xoogna u barno maanta oo wax weeye ilaa ilmaha yaree naqanee laba jirki wadani wadani uu ku aftirsanaya runtii waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey runtii dee kulley ma faanaye calan xisbigu leeyahay isagoo urura ka dhex lulula maxay ahayd xeebta badda dusheeda ka lula runtii taas kulley waxay noqotay anaga xaggeega mid oo nasiib darra aya nagu noqotay talabaad waxaan aad iyo aad runtii oo keentay inaan dhaliilihiisa soo saarto xisbiga kulmiye xukuumadda hadda haya oo waxa weeyaan aan u kala hadhin runtii aad iyo aad u ordayey hadday tahay xukuumadda hadda oo dee hogaaminaysa dalko dhan wada matasha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihiisa kala duwan runtii oo waxa weeyaan heerkii ugu sarreeyey ee meel lagu buuqdo ku soo buuqday taas waxay keentay in ay jeediso amba soo jeediso dareenkaygii waayo waxa weeye annaga dee shacab dad shacab ka soo jeedaan ahaa shacabkaana doortay shacabka cadceedda noo taagnaa shacabkaasi hadduu wanaagsanaadina dee waanu wanaagsan nahay waan faraxsannahay marka u xumaadana waxa weeye maxay mataqaanaaye dee waan xumaanaynaa nagu ilaa hadda maanta waxaa la og yahay deegaanadaas deegaanada dhibtii ilaa hadda kamay soo kaban waxaa ka jirta magaalada lugaya biyo la-aan waxaa ka jirta waxbarasho la-aan waxaa ka jirta caafimaad la-aan waxaa jirta in la keenay caruurihii magaaladaas iyo degmadaas in ay mataqaanaaye la keeno magaalooyinka waaweyn boorama iyo hargeysa ilaa jabuuti loola cararlihii deegaanka halkeed uga socotaa maadaama xisbigii wadanina maxay ahayd sidaasoo dhan dee aad u sheegtay inuu wax uuga gaabiyey gurmadkii faraha badnaa ee loogu jiray deegaanadaasi bal adiga maxay ahayd siyaasadaadu xagga u jihaysanaysaa marka okay waad mahadsan tahay waxa weeye walaal kulley dee qofku waxa uu siyaasadiisu waxay socotaa kolka uu gogoshiisu fiican tahay markay gogosheeda duufaan qaaday ciddii kolle u soo gurmatay ee waxa weeye gurmadkii ugu horreysa yeelatay waad garan kartaa iyadaa la jiidanaysa mataqaanaa qalbiga inaad taageero siisana
إلى حق مضت. وجمال عمر تبع تلفزيون عالمي بدعة 24 TV مقالة.